maalin wacan dadkana dhegaysanayow meel kastood nagala socotaan iyo si kastood noo dhegaysanaysaan waxaadna ku soo dhowaataan barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyada idiin soo gudbisa Talodoon. Barnaamijkana waa kii 7-aad. Talodoon waa masrax looga hadlo arrimaha dhallinyarada iyadoo la adeegsaday idaacadda iyo baraha bulshada. Waxaa toddobaad kasta uga barateen barnaamij cusub oo aannu uga hadalno arrimaha sida gaarka u quseeya dhallinyarada ku nool Kenya. barnaamijka uu idiin daadihinaya anigoo magaciigu yahay Saaq Ibraahim waxaannu idinkaga soo gudbinaynaa Nairobi. haddii aan dib idiin yar xusuusiyo barnaamijkii isbuucii hore waxaannu uga hadalnay ciyaaraha iyo sida ay uga qayb qaataan horumarinta nabadda. martidii barnaamijkaas nagala qayb gashay Aadan Maxamed Xasan oo ah xogayaha ururka Football Kenya Federation laantiisa Wajir ayaa waxa uu sheegay in isboortigu qayb lixaadla ka qaata nabadda, midnimada bulshada iyo isku soo dhoweynta shacabka iyo hay-adaha amniga. wuxuu dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba ku booriyey inay ciyaaraan ciyaaraha si ay ugu noqdaan kuwo wax u tara caafimaadkooda jir ahaaneed iyo shucuurtoodaba. haddii aad doonayso inaad barnaamijkaas ama barnaamijyadii horeba aad dib u dhegaysato waxaad booqan kartaa oo aad ka dhegaysan kartaa boga aanu internetka ku leenahay ee www.talodoon.com ama sidoo kale youtube-keenna ee Talodoon. dhegaystayaasha qiimaha lahow, toddobaadkan waxa uu barnaamijkeenna ku saabsan yahay oo aanu kusoo qaadanaynaa wada noolaanshaha dadka haysta diimaha kala duwan. waxaa noo marti ah Sheikh Ismail Haji Ahmed oo ah wakiilka maxkamadda qaadiga ee xaafadda Islii. dadka dhallinyarada waxaan u sheegayaa aan leeyahay wada shaqaynta inaad ku wada shaqaysaan dadka kale, nabaddana inaad ka shaqaysaan. waddankan waa waddan aan ku noolnahay, waa laga maarmaan dhallinyaradu inay ka shaqeeyaan nabadda waddanka meel kasta oo ay joogaan. hadduu joogo gurigiisa, hadduu joogo meeshii shaqada, hadduu joogo meel kasta oo maaragtaye ee Kenya ka mid a, waa inuu ka shaqeeyaa nabadda. waa inaynan maaragtaye isku dhac uusan imaanin u dhexeeya diimaha kale, muslimka iyo gaalada. waa inay ku wada noolaadaan dad hal waddan ku wada noola, ee noqdaan waddankooda wax kastoo dhib u keenaya inay hal dhinac ay ka wada istaagaan, ay yidhaahdaan waxa dhib noo keena annaga ma rabno, waxaa la rabaa nabad. barnaamijku waxa uu diiradda saari doonaa sida loo dhiirigelin karo inay si nabadgelyo ah ku wada noolaadaan dadka kala duwan ee aan isku diinta ahayn. islaamku wuxuu farayaa isku dulqaadasho iyo xushmad loo hayo dhammaan dadka kale aaminsan diimaha kala duwan. maxay yihiin sababaha keena khilaaf diimeed? maxaa lagu xallin karaa? muxuu se yahay doorka dhallinyarada ee arrimahan? ruwaayadda barnaamijka ee maantana waxaa lagu soo bandhigayaa wiil iyo gabar aan isku diinahayn oo yeelanaya xiriir jacayl. dhegaystayaal, waxaan rajaynayaa in inta uu barnaamijku socdo aad ka bogan doontaan. ku soo biir bogoggeenna Facebook, Instagram ama Twitterka. wariyaheenna Mawliid Shuuriye ayaa marka ugu horreysa waxa uu martida weydiiyey magaciisa iyo qofka uu yahay. magacaygu waa Sheikh Ismaaciil Xaaji Axmed. waxaan ku noolahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. waxaa ay tahay shaqadaydu wakiilka qaadis court xaafadda Islii, kuna saabsan arrimaha marriage certificate iyo divorce. Sheikh Ismaaciil oo noo sheegay in uu yahay wakiilka mas-uulka diiwaangeliya arrimaha guurka ee si gaara xaafadda Islii, waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah oo noo hurtay inaad naga ogolaatay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. diinta islaamka bulshadana dhegaysanaysa fahansiin, inta aqoontaada ah maxay ka tiri sida la doonayo in loola noolaado qof inaan isku diin ahayn ama isku dhaqan ahayn? allahu akbar, allahu akbar. diinta islaamku ilaahay uu noo soo dejiyey qofka aan muslim ahayn, yahuud ha noqdo, nasaare ha noqdo, qof kasto oo adeega deriska kula ah, diinta islaamku waxay banaysay si wanaagsan ay sharaf ku jirin kula noolaado. haddii taas la waayo, waxaad arki kartaa mararka qaar annagii ay dhaqanka islaamka ilaahay uuna siiyey oo ilaahay noo soo dejiyey wanaagga anaga aan u sameyn lahayn dadka aan diimaha islaamka aan lahayn, ayagii baaba dadka diinta islaamka aan lahayn baaba wanaag wanaagsan oo dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo waxyaalo wanaagsan ayaa laga helaa qof kasto i dhegaysanayo. annaga waxaa layska rabaa muslim ahaan inay dadka kale ee diinta islaamka aan haysanin, dhaqanka anagu aan leenahay ee islaamku inoo baneeyey, inay inaga bartaan ay ku dhaqmaan. waxaan jeclaan lahaa inaad nala wadaagto xaaladaha ama siyaabaha adiga iyo qoyskaaga aad kula dhaqantaan dadka haysta diin ama dhaqan kuwaaga ka duwan.
أني يا فاميلي كيجا دتك كله أو نلد الجن أو بلشيدا كله نلد الجن ما عرفت أما جال هالنقطة أما صومالي هالنقطة وح كستو أو جيران نلاع أما نجسي فوق جيران كوحويان وجيران أما قمت كوجود أمس كاسي فوق قف ما عرفت أيه أو دين كله هست أي حاجة ما عرفت أيه أو كاسي دكان مركا لكن كأنه أنا فاميلي كأنا كسو جيدا أما أنا دان كسر كده شام ودتك عن أصله نلاعي وحويان سوى ناكسن الشرف تأي كوجرت أيام كله دخلنا تاسي معقون ديمت أو الله هاي أيك عاوسي أو كوت المانتي مسي وح كله أو كودر أيجر وأقون ديند أو إلهي إفهنسيي خيركم من تعلم القرآن وعلم القرآن كي باباكها اللي حديث كنبغة أياكها اللي علماء دي رنباكها هذا الشيء وحورن كتابك إلهي سبحانه أيوكي يالا يسونا نبي صلى الله عليه وسلم وأقون ديند أنو أن ليهي إلهي إفهنسيي أيان كلا رقم قف قصتو مجتمع حتى عروق عني عند ليه ومارك تايو ير وحاويان وحل سنة يأفر بلود بوجراء waxaan ula dhaqmaa sida ee diinta ay fahansiisay dadkan iyaga ah ee aan kula diin ahayn ama kula dhaqan ahayn marka laga soo tago sida wanaagsan ee ula dhaqmayso horta maxaad ku kala duwan tihiin maxaadna wadaagtaan waxaan ku kala duganahay awalan horta waxa weeyaan xagga diinta ku kala duwan dadkan diinta haysanin laana anigu socodkaygu iyo tilaabadeedu iyo ma aragtay jiifkaygu iyo ma aragtay wax kasto dhan waxa weey diinta ku saleysan tahay ma isku iimaan karno waan ku kala duganahay waxaan ku wadaagnaa waxa weeyaan dhaqan wanaaga ah hab wanaaga dirisnimo hab wanaaga ma aragtay iyalka marka isla ciyaarayno kale hab wanaaga wax kasto oo ma aragtay diinta islaamka ay banaysay qaar baan la wadaagnaa isla wadaagnaa waxa ka mid tahay bulshada Soomaalida qofka Soomaaliga ah ee laga yaabo inuunan lahayn aqoonta diimeed ee adiga aad leedahay heerkaasi gaarsiisan marka aad indhayso sida ay ula dhaqmayaan dadka diimaha kale haysto maxaa ka qaldan waxa ka qaldan laan diin ma yaqaanaan qofka muslimka ee diinta garanayo waxa horseedayo ee macnaha dadka kale ee la nool oo kula dhaqmi karo waa diin qof haduusan diin lahayn oo diinta ay barashadiisu aysan maaragtay heel sare aysan gaarsiisanayn ama uusan ahayn qof maaragtay aan wax baranin waxa weeyaan qofkaas dhaqankiisu waa hooseeya waa inuu qofka diinta islaamka fahmaa kadibna bulshada kale uu la nool yahay oo kula dhaqma arimaan inta aad ku dhex jirtay wad bulshada kale hadlaysay oo sida la doonayo dadka ay sidii diimaha kale doonay inay u wada macaamilaan xitaa intan guurka aad ka hadlayso oo kale iyo sida la doonayo in looga falceliyo maxaa xusuus kugu reebay waxa xusuus ay u reebay arimaha noocaas oo kale markii aad Facebook aad ka hadasho kale waxaad arkaysaa dad fara badan oo maaragtay ku macaaradayo oo fara badan ba iska jiro oo waxyaalo badan ku soo qoray hadda qaar ay ku soo qorayaan hadda qaar ku dhahay islaamatiid waxyaalo badan ba maaragtay igu reebay fikrad aad iyo aad aan ula yaabay ayaa jirto sheekh ma nasiin kartaa tusaale ku saabsan waxyaabaha markasta ka dhex dhaco dadka aan isku diinta iyo dhaqanka ahayn oo uu isdhexgalka ka dhaxeeya taas oo inaga xitaa Soomaali hadaanahay ay muhiim tahay in aan xoojino ama aan wanaajino tusaale waxaa wax caadi ah in qoysaska Soomaaliyeed ee degan Kenya ay inta badan guryahooda ka shaqeeyaan gabdho aanan muslim ahayn waxaan iska caado noqotay ama inta badan aad maqleysaa in gabdhahaas aanan si wanaagsan loola dhaqmin arintaasi maxaad noo sheegi kartaa anu hada gurba guriga ay joogta galbe ahayd gabadhu magaceedana waxa la yiraahaa Haajira agabar ugaandeysa dhaqanka guriga ka jiro iyo sida loola dhaqmo cunuga hata ugu yar 3 sano 4 sano jiro waxaan baray hab dhaqanka lagu la dhaqmo gabadhi sidibe ku islaamtay dhaqankii bay fahantay madinta islaamka sida meel badan ma ka soo shaqeeyay waxaan ma arkin waxaan ila diinta islaamka dhaqankeedu waa sidan wax la kala bedelayo ma jiro ilmahaas aad ka mid tahay gaalnimadaada hore aad ku jirtay ilaahay ba ka soo badbaadiyay waxa ka soo badbaadiyana waxay tahay waa dhaqanka islaamka ayaad fahantay islaamkuna sidan ayuu leeyahay marka gabdhaha Soomaaliyeed ku haasta guriyaha gabdhaha aanan islaamka ahayn waa inay horta dhaqan islaamka ay ka fahmaan adiga qofka waxa way hadduu ajisan yahay adigu kala ka soo qaad hadduu baahan yahay adigu kala ka soo qaad hadduu rafaysan yahay adigu kala ka soo qaad waxa laga yaabaa stress inuu hayo stresskaasna uu yahay ku saabsan hooyadii iyo aabihii dhalay inay rafaysan yihiin waad weydii waxa uu yeeraystaa walaalow maxaa dhiba jira haddii ku sheegto ay ku dhahdo hooyadii iyo aabihii ba ama 2000 u baahan oo wax meel aan keenan la mushaarka uga goynina si dhaqanka islaamku asaas goos adoo kale weeyaan marka dadka shaqaalaha guriga idin jooga si wanaagsan ay sharafta ku jiraa loo dhaqmo sifa ay diinta islaamka soo galaan waxyaalaha ka hortag u noqon kale isku dhaca waxa weeyaan in horta la fahmo meesha la wada joogo wadanka la wada joogo horta wadanka wadankee way ee diinta islaamku maxay ka tiray qofka aan islaam ahayn qaabka loo la dhaqma isku horimaadkaas qaabka loo horato waxa weeyaan inuu san dhici waa in la helaa culumo u taagan faansiisa waa in loo sheegaa diinta islaamku waxay ka qabto in diin ma kale aanan loo had gudin sidoo kale waa inay wada shaqeyn sameeyaan isku imaadaan ee afkaarta wada dhiibtaan ee noqdaan dad walaalo wadanka wada hal wadan wada joogo
مجران برنامجي الدلالة سعودة أودت لغوة عقليني وانا لووت المامي قابك للدون أيوه هداد مسلم تاي قفك أنا مسلم كاين سيدنا ورقم يسا أديق أنا مسلم كاين مسلم كسيدنا للدون أيوه آدي آد وحانكو جرني كونفرنس درد كساب سان أريمانو عقل ودك كي أنكو نول لهاي انتاسو ديميد باك تشيرو وحان سكون أني من أنا غفر بضان ومارك هاي قبل كسلقي يميد ومدى عدي سدح بريب عن السمناب كوچرني ترادو نقطة مادي وحال لقاها اللي سيدي اللي سكون ورنولان كرا لبدا ديو دينت كريستان كا دينت إسلام كا و كتشيرو ودن كا كينيا سيدي اللي سكون ورنولان كرا مركا وحال اللي يري إن اللي سكون ورنولادو ودن كا كينيا سيوان أكسن اي دقن كا إسلام كونا وشيغيو دقن كا دينتا كلا قالادو يشيغيسو وام حي دادالادا كلي عدسليد حي waloo baahan yahay ama waa lagama marmaan si loo wanaajiyo xiriirka ka dhaxeeya muslimiinta iyo dadka aanan muslimiinta ahayn aad iyo aad baa u jiro oo waxaan aad u jeclaan lahaa anigu inay wada kulmaan culimadii iyo dadka kale ee gaalada ah ee macnaha ay isdhaafsadaan kaart isdhaafsadaan oo ayagana gaaladuna diinteena fahmaan annagana waxa ay meesha ku hayaan ee biibilada ay leeyihiin meesha ku hayaana annagana aan ka feer dhaqan ahaan aan ka fahanno sidee isku noolaan kara labada deris si isku noolaan karaan labada qofood oo tukaan isku hoos yaala ama mar isku dhinac yaala si isku noolaan karaan labada basaska isla fuula si isku noolaan karaan isku la sheekaysan karaan dhaqanka macna diinta islaamka waxay ka qabto horta anagu waan ognahay laakiin diinta gaalada sideedaba annaga qudhigeena inaan biibiladaas aan fahanno ku fahanno aan fiirino wixii anaga xageynana aan u sheegno wada noolaashada bulshada ku nool wadanka Kenya kaasi wuxuu ahaa Sheikh Ismail Haji Ahmed oo ah wakiilka maxkamadda qaadiga ee xaafadda Isli barnaamijka ayuu naga qayb galayaa maanta Sheikh ayaa sheegay in diinta Islaamku ay nafarayso isku dulqaadasho iyo in ay nabad ku wada noolaadaan dadka kala haysta diimaha kala duwan waxa kale oo wuxuu sheegay in dadkan isugu keenin karo isku imaatin iyadoo hoggaamiyasha diimuhuna ay yeeshaan doodo furan iyo in ay isweydaarsadaan afkaar markana waxa la soo gaaray xilliyadii aad nooga barateen dareenka shacabka aan badanaa ku soo wareysanno meel ka mid ah wadooyinka dalka waxayna ka jawaabayaan su'aal ahayd maxay noqonaysaa aragtida bulshadaada hadii laba qof oo kala diina ay rabaan inay isguursadaan aan dhageysanno waxay arrintaasi ka yiraahdeen magaciidu xasan waxaan joobura horta fikradeydu waxay noqon kartaa horta maadaama annahay dad islaam ah oo xuduud leh diinta islaamka sidayna farayso qofka islaamka ninka rag ah waa inuu yahay markuu hore qof muslimna oo diinta islaamka aaminsan kadib ayuu gursan karaa gabar ehlul kitaab ah magaciigu waa maxamed sadiqo waxaan joogaa magaalada ladhaahu balanbala ani arrintaas horta waan soo dhaweyn lahay laakiin waa laba meel ka maraysa nin qof dumar oo diin kale gursado waan soo dhaweyna laakiin dumar oo nin oo diin kale ku jirta day tahay صدويني دمر من لوغو مقعيقا محمد عبدي لغان شخص كستاو وحاوي وصورة ما حال لها وبرشدوي قفكاس لقن كيسة دينته إسلامك دين كريستاو وجرته دين إسلامك ما كادت دين إسلامك تهي قفك خورو مسلم كإنا قرشة تاقوحب هديك رأي أي تهي قفك قال قرشنا إن دين تهي فوقلو وصوى مسلمو كبعد قرشن كرتا محايري وحا انتا كرأي كبدي أما كششيو ما وجرته محايري لقنا جرا محاجرة دستورة جرا oo xagga dhaqan Soomaaliyeed jirta iyo dhaqan muhaajira muslimada lagu dhaqdo quraanka wax alla ilaahay ku fasaxo waxa qofka oo isku diintahay haddii diin kale u yahay in diinta uu soo galo degerta inaad gusanso gabar in diinta ay soo galo hadasho adoo qasbiin ay diinta ka soo gasho badi ay isku shatiin min raga dadka gabar muslim ku shartana sida qara ee walaal diin soo galo haduu ka aqbalo in diin soo galo isku soo galo haddii kale arinta bataata way kala xirantahay waa arin kala fawaasidi maalin iyo habeen amal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhageystayaasha oo fikirkooda ka dhiibanayay guurka dadka kala diimaha qaar ka mid ah dadkan waxay ka soo horjeedaan nooca guurkan iyagoo arrimo dhaqan u sababeynaya diidmadooda hase yeeshee waxaan la dhacsanahay inuu barnaamijka maanta nagala qayb galaya sheekh ka socda maxkamadda qaadiga qaybta Isli oo arrimahaas noo bayaaminaya aan sheekha idinku celiyo si uu noogu sheego waxa islaamku uu ka qabo guurka dhexmara dad aan isku diin ahayn taasoo ah waxa la ogol yahay laakiin ay shuruudo weheliyaan inta aanan mar kale u bandhigin sheekha arrimahaas aan ka hormarsiiyo su'aasha ay dhageystayaasheennu ka soo fikra diiban karaan maxay dhallinyaradu samayn karaan si ay u xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya dadka kala diimaha ee bulshadooda ama haddaanba si kale u yidhaahdo what can youth do to improve interreligious relations in their communities waxaad noo soo dirtaa fariin gaaban adigoo ku soo hagaajinaya nambarka bilaashka ee 2246 waxaadna adeegsan kartaa luuqaddii aad jeceshahay haatana bal aan dhegaysanno waxaa martideen uga baxay jawaabaha ay bixiyeen dadka aan soo wareysanay.
waan dhageystay dhalinyaradu iyo odayaasha qaar ee haleen laba ay ugu kala baxeen horta waxaan ka hadlayna waxa weeyaan ninka raga ah ee muslimka ah ama soomaali ha noqdo ama soomaali uusan noqonayn ehel kutama guursan kara ama sama guursan karo su'aashu waa taas gabadha muslimadana nin gaal ma guursan kartaa ma guursan karto horta taasna banaanka inaan dhignaal raba ehelul kitaab yaa la yiraahdaa dadkee way horta waa inaan horta ogaanaa ilaahi subxaanahu wa tacaala waa noo cadeeyey diinta islaamka uu na siiyey qofka aana muslim ninka soomaaliga ee muslimka ah ama soomaali ha noqon soomaali uu noqonine shareecada islaamku waxay qabtaa mar hadduu qofka ehelul kitaab uu yahay gabadhaas ay tahay ehelul kitaab ehelul kitaab waa dadka diin diimo hore hasta dadka hadda jooga ee faasiqa meelahan soo socda ma ah waa dad ehelul kitaab oo diinta hore hasta oo ku dhaqma weliba oo sida ita ku dhaqma haddii qoftaas ehelul kitaab dhab ay tahay intii lasoo baaray lasoo ogaaday ay tahay ehelul kitaab ninka muslimka ah marka raba gabadha inuu guursado waxa weeyaan waa guursan karaa saas wey dhegeystayaal weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka 72-aad oo idiin soo gudbisay Talodoon oo ah masrax looga hadlo arrimaha dhallinyarada iyadoo la adeegsaday idaacadda iyo baraha bulshada barnaamijka waxaa marti noogu ah oo nagala qayb galaya oo istuudiyaha nala jooga sheekh ismaaciil xaaji axmed sheekhu waxa uu ka hadlay guurka dadka kala diimaha isagoo sheegay in ninka muslimka ah uu guursan karo gabar aan muslim ahayn haddii ay tahay ahlul kitaab dhegeystayaasha hawada naga dhegeysanayo haddii aad rabto inaad faahfaahin dheeraada oo ku saabsan barnaamijkan iyo xogo kaleba inaad hesho booqo boga aan internetka ku leenahay ee www.taladoon.com barnaamijka halkiisa ayuu nooga sii socon doonaa qadar kooban kadib marka la soo dhowaada dhegeystayaal barnaamijka Talodoon ee maanta waxa uu ku saabsan yahay wada noolaanshaha dadka kala diimaha waxaa la soo gaaray xilligii aad nooga barateen ruwaayadda toddobaadka ee barnaamijka waxaana ay ka hadlaysaa wiil iyo gabar kala haysta laba diimood oo kala duwan oo yeelanaya xiriir jacayl taasoo ah arrin wiilka hooyadii aysan la dhacsanayn maxayse ku diidan tahay ruwaayadda aan kaga bogno waxa ay ku diidan tahay saaxiibada ياسر معمل مصاحب ليه؟ اها وعديده صاحب واه مرد معانا هنا غيار الله سبحانه قروحنا الهي ايدي ستايل مال ليه مركم حديده ورنيه شيد ايا وتي مساس درتي دغه ولا صاحب سي مشاريع قبل كوكوسي سو مركي كرسي كو غوليست يا صاحب مرد عايز سكريك هذاك سوق قلدنت الى تعالي لعقت حبه مغوي صاحب ولا سعته انت سو حسيدر ميري قبر نوعس او كلا ما بقى هذا وادي ليه كرتا سيداس قبل ان سومالي ماهن جعل كنا بنت عارقنا ما شو قال بدي اتقرشيني سيدنا والدين تاذا برتياس رو ساح مرد مد دقيس ما انا البتلا بايا لقادا ادون هالما اللقو مقار وحان سيدو كلا دارين سنة اني والدين تايو قلان دونان مركا عركان عرنتان اني دب ايقتاي محاي تاي كورنتادان بحيسا مركستا ساح بحي امو قطا انا كمار مدون انا سوق دي تجريتا وان سيب حايا هدون وده هلين ان شاء الله هلو وارك ساحب war Hussein baba yasir may hoy aniga waa yasir ha oo ma sidaas ba aba Hussein ba ku maleenay ka war seeta imiga ka war xaalkaga haye amina yarisay seeta nunay waa inaan telefoonka qabta hoy waa yar fursad isi hello ha ibran haye baby inta saan kor ayaan ku soo wacaa maqsha haye way nabaday yasir ho hoy macan rashina ayaan ku keenay ho cun may hoy saaso dhan gaajo ima haysa runtii hoy macan goor ma abateeti ka lumay bismillaah sidoo aha maanta akhriskiina iyo wixii la idin soo dhigay iga waran bal hoy maanta fasax ayaan ku jirnaa maxaad istudmiya hoy ah waa ka xumahay maxaad samaysay maanta subaxi oo dhan ayaad maqreeday xageed ku maqnaad maanta oo jirtay hoy qof asxaabnahay ayaan caabinay oo hooyo saaxiibku miyuusan magac lahayn magaceed hoy waa mary dugsiga sare ayaan wada dhigan jirnay runtii waxaa ka daranba disku kursi ayaan fariisan jirnay xitaa waan gartay oo mary ma jaamacadda ayay ka shaqaysaa bal hooyo bal ii sharax maya hooyo magaalada ay ka shaqaysaa oo siyaasad ay ku biirtaa dhabaan kaambeenkeeda ayaan ka caabiya hooyo waa inay mushaar ku siiyaan hooyo soo ma ogid inay hore u yiraahdeen
دونيدا واح مشار لأنا مشيران مركا ما يدا نهل ليس مركي أنكوسو قلا يمسيح وحوا وكلا فامي لآي ها هوي أيضا يان لهل لي أو ياسر هوي قبادم يادو دا سعوتان محا هوي كبدا ياسرو ميري أيان كهد لي أوغو هوي مياد شوكان ستا ياسر سومو قد إنا لغو أقلين إنا الحرير لي لتقف آن مسلن هاي المسطة لما سعوتت هوي ياساس لهاي أنا كمركة أن مدرسة دقنجرني وحنا لو شيء إنا رقق قرسنكر أهل الكتابك يا أم حاتري هاي يا سيرو مركو أبها أنتانو قادوا يكون ما تيوغو محا هاي واه محا قلدان هدي أنشو كان سيقبر عن مسلم هين والا ممنوع هاي ميدا ذاك لقوادو صومالي وما بأهمبا هاي هاي أنيقو ما أنيقا صومالي كيماد وادوكت هاي وحان كوادو إسكو جنسي منيهن قواداسي وانا عيب ان الحرير لي يالتو قفانا اسكو دقان هين مركا هاي تاوا اينو كو جرتو اتكو براروك سناتو ايشاك هاي محا عيبو تاي اياه محا كغلدان هاي معان شقابا اسكو ماليهن با وان قرتي واي هاي وابا سببتا صوماليه كينيا عان لغو عرقيني كينيان يهين سببتا عانك عيابا جيس اسكو بحن ياسير او هيدا هاي ارنتان مدونا يعني وينا كالام ورمسيدة دبا واي هاي لامو بحنا عنيقي عدقين امرن ياسر حقي أسعطة هايو ياسر ور ياسر سوك إلاي إنت وآبها أرنتان كوغاني الله أكبر وقو أرنتو عجائبة روايد وحاي موجين إيسا إني جرتوك العارك تدوناشو بلشد إن كدح جرتوك سابسن قور كدتك آنسكو دين تأهين inka soo diinta islaamku ay barnaysay in ninka muslimka ah loo ogol yahay inuu guursado gabar ahlul kitaaba waxay tahay in aan qaadano oo aan ayno xaqiiqooyinka noocaan oo kala isla markaana aan barano waxa ay diinteenu nafarayso aan dhageysano waxa uu martideena sheekh ismaaciil uu ka leeyahay meesha uu galay jaceylka yaasir wuxuu ilaahay qoroon baa soconaa waxa maxamed qoray ama faadumo ay qortay ama sheekh fulaan uu qoray ma soconayo ilaahay qadarkiisa ayaa baa soconaya ninkaas wuu guursan karaa hatta awood uma laha hooyadiisa abiisina u diidan waa inuu iska xaqiijin ahlul kitaab tahay waliba uu isku dii karo inuu diintiisa soo gelin karo hadii saa sheegtay aad xaqiijisay gabadhi inay tahay ahlul kitaab xiriirna idin ka dhaxeeyo labadiinana aad ku heshiiseen inaad guursataan waalidiintaydana ay diideen diinta islaamkana ay faraysay waalidka inaan adeeco وحكو فرن إناد معناها ما دام واحد عدوك جعش هاي وعد أول وربته أو دين تسلم كنا كوا أقول هدي أهل الكتاب إناد جورسته أيهنا أي كود ديدا ننرق وإله كاد جاي إله سبحانه وتعالى مسؤولية دا عدوك صاري نوين باتهاي من كوالد كديد مدة أي كود ديدا يان وعد وش يجي كرتا واحد عدوك مر كربته لكن هدي عدوك نية دا هذا أي تاجب دا إناد جورسته إتا أهل الكتاب أنا حقا جس علم دا إناد أوبن لكتو أتراه علم دا يي أرنتنا كتاب الأرنتنا إيه فلان غي وحي علم دا كود جوي مر كود رقاق ala roo marka ma shaanan ka weydiyo waxa laga yaabaa qof inuu hubiyay diintina ogoshay laakiin Soomaali ahaan loo diido la yiraahdo isku dhaqan manihin isku dabeecad manihin hadhow ilmahaaga laga yaabo inay meel kale galaan waxyaabahaas in lagu saleeyo marka maadaama culimada ka mid tahay diinta islaamka ma tixgelinaysa diidmo iyadoo dhaqan lagu saleeynaayo maya diidmo diinta islaamku ma tixgelinaysa qofka waxa weeyaan diinta islaamku ay ogoshay qof lama fiirinayo macna ilmaha dhali doon marka waxas way dhacaan ilaahay subhanahu wa ta'ala intii laga baqo qofka jeeliyay qoniyadiisa uu ku rabo iska dhaafay ninkaan aad sheegayso oo gabadha gaala anaga nin Soomaali oo muslim ah oo ilaa tooxida oo salaadayo oo maara la garanayo qabiilkiisa la garanayo ay gabadhu waxa uu keenaysaa aabaheeda la ninkaan aanu jeclaaday wuxuu dhahay aanu ninka ma kula rabi ninka lacag ma leeyahay ninka wax ma leeyahay si aanu ninka ma kula ninkaas aan kula raba mujeeda meesha ayada marka ninka raga ah ee gabadhu waxay ka fiirinaysa markay guursanayso laba arin akhlaaq iyo diin ninka haduu akhlaaq u leeyahay nin salaadkooda uu yahay nin diin leh haduu yahay si kasta u fool xumaado si kasta tuura u lahaado سكست حال نغلو كبدا مسلمات وا ان لو غلا ان غورسدو marka ninka aan soo laabto ninka muslimka ah ee aan arkay waxa lagu sameeyay shariicada islaamku ay u banaysay inuu ahlul kitaab guursado wali ma dhacday in aad dhixdhixadiso qoys oo khilaaf ka dhaxeeya oo wiilkooda uu doonayo in uu guursado gabar aanan Soomaali ahayn arintaas iyada ah sideed u xalisaa waxaan ostaday xadiidka nabi kaleey salaam salaam waxaan ostaday in ma aragtay culimadu waxay ka yiraahdeen waxaan ostaday wax badan marka waxa weeyaan waxa kale aan si fiiriyay baaritaan dheer in ma aragtay ninkii uu sameeyay inay tahay qofta in ahlul kitaabta marka waxa weeyaan waxaan u maleynayaa inaan u guuriyay taqriban in waxa gaarayo ama laba ama saddex
hanu aso kala oo uliba ay noqotay in waqti maaragtay oo loo qabtay oo baaritaan la sameeyay oo in ay qoftan ay tahay qof helu diin ee kitaaba oo waxay tahay dhan la soo ogaaday akhlaaqiyadkeeda waxa dhan la soo ogaaday inay tahay ayada xataa in maaragtay muddo aan siiyay inay maaragtay arintaas waan sameeyay arintana waxa weeyaan waan u guuriyay nin muslima oo waliba khaasatan bulshada Soomaali kama dhacdo laakiin waxa ay soo maray hindi oo kale waxa ay soo maray qolada carabta masaarid oo kale oo ay soo martay waxas dagaystayaal wali waxa noo martay ah Sheikh Ismail Haji Ahmed oo ah wakiilka maxkamadda qaadiga ee Isli Sheikh ayaa sheegay in loo baahan yahay in wacyigelin badan la sameeyo si bulshadu u ogaato waxa Islaamku u baneeyay oo xalaal ah inaysan ka soo horjeesan waxa kale oo muhiim ah in waxa ay diintu ay nafarayso inaan raacno waayo diinteenu waxa ay tilmaamaysaa inaan isku naxariisano oo aan nabad ku wada noolaano sidoo kale aan xushmeyno dadka dariskeena ah oo ay ka mid noqon karaan kuwa aan muslimahayn degistiyal fikirkiina kasoo dhiibta oo nala wadaaga su'aasha maxay dhalinyaradu samayn karaan si u xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya dadka kala diimaha ee bulshadooda ama hadaanba si kale u yiraahdo what can youth do to improve interreligious relations in their communities waxaad noo soo dirtaa fariin gaaban adigu ku soo hagaajin kara nambarkeena bilaashka ee 22486 waxaadna adeegsan kartaa luuqadii aad doonayso dib aanu isugu soo laabanaynaa daqiiqada kadib ku soo dhowaada qaybihii u dambeeyay ee barnaamijka Talodoon ee maanta oo aan uga hadlayno wada noolaashada dadka haysta diimaha kala duwan aan u baaqo mar kale wariyaheena oo martidu u weydiiyay kaalinta warbaahintu ka qaadan karto xoojinta wada noolaashada ka dhexaysa dadka aan isku diinta ahayn waxa dhibka wadaba oo adduunyada macnaha ay dadka isku dira waa miidiyada hubta waxaa dadka wali khaasatan aan ahayn miidiyada soomaaliyeed aan ahayn dadka kale miidiyada gaalada wax kastoo dhaca waa buunbuuna waxay leeyihiin soomaali soomaali wey marka waxa weeye taasna riyahan kama jirto arrimaha noocaas kale marka insha allahu tacaala dowladdiina waa kala hadlayna miidiyadan kala hadlayna kulamadan kala hadlayna askarta ee ku nool areada kamukunji iyo madaxda oo dhan waxa weeyaan markasta bil kastana fadhi baan qaadanaa bil kastana arrimaha isli baan ka wada hadalnaa arrimahaasna insha allahu tacaala waan kala hadli doonaa dowladda waana kala hadalnaa conference weyn baa dhici doonaa mar dhow insha allahu tacaala madaxda sarsare wadanka la kulmi doonaa arrintaasna waa laga hadli doonaa aad iyo aad ayaad u mahadsantaa Sheikh Ismaaciil waan kaaga mahadcelinayaa faahfaahinada wax ku oolka ah ee aad na siisay waxaan barnaamijka ku soo gabagabaynaynaa fariintaada ugu dambaysa ee aad u jeedinayso dhallinyarada taasoo aad diiradda ku saaraysa wada noolaanshaha la doonayo inuu ka dhexeeya dadka haysta diimaha kala duwan maxay tahay fariinta aad u hayso da'yarta dadka dhalinyarada waxaan u sheegayaa aan leeyahay wada shaqaynta inaad ku wada shaqaysaan dadka kale nabaddana inaad ka shaqaysaan waddankan waa waddan aan ku noolahay waa laga maarmaan dhalinyaradu inay ka shaqeeyaan nabadda waddanka meel kasta oo ay joogaan hadday joogaan hadduu joogo gurigiisa hadduu joogo meeshii shaqada hadduu joogo meel kasta oo maaragtay Kenya ka mid ah waa inuu ka shaqeeyaa nabadda waa inay aynan maaragtay isku dhac uusan imaanin u dhaxeeya diimaha kale muslimka iyo gaalada waa inay ku wada noolaadaan dad hal waddan ku wada noola ee noqdaan waddankooda wax kastoo dhib u keenaya inay xal dhinac ay ka wada istaagaan ay yiraahdaan waxa dhib noo keenay anaga ma rabno waxa la rabaa nabad aad buu mahadsan yahay martideenna Sheikh Ismaaciil Haaji Ahmed oo ah wakiilka maxkamadda qaadiga ee xaafadda Islii fariintiisii u dambeysay ay u dhageystayaasha siiyay waa mid wax gal ah taasoo ah inaan kula dhaqanno dadka kale si ay raalli ka tahay diinteenna oo ah in aan xushmeyno oo aan isku dulqaadanno diinteennu waa nabadgelyo marna ma ogolo in dad kale wax loo dhimo oo cadaalad darro lagu sameeyo haddii dadka haysta diimaha kala duwan ay midoobaan waxay taasi bulshada u horseedaysaa nabad iyo barwaaqo dhegaystayaal inta uu barnaamijka socday waxaad ka dhagaysanayseen idaacadaha StarFM iyo Wajir Community Radio waxaan naga xusuusa inaadan moogaan inaad dhegaysato barnaamijka kan xiga ee isbuuca dambe oo aan uga hadli doono xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo booliiska waxa barnaamijka marti noogu ahaan doono hilow sheekh oo ah taliye sare oo ka tirsan booliiska Wajir wuxuu faahfaahin naga siin doonaa waxa uu yahay xiriirka booliiska kala dhexeeya shacabka iyo sida loo wanaajin karo kala soco oo ku soo biir barnaamijkaas iyo kuwa kale ee Talodoon boga aanu ku leenahay Facebook-ga iyo bogoga kale ee bulshada waxaa toddobaadkan aad ka soo horreeyay diiban kartaan su'aasha ah maxay dhallinyaradu samayn karaan si ay u xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya dadka kala diimaha ee bulshadooda ama hadaanba si kale u yiraahdo what can youth do to improve interreligious relations in their communities waxaad noo soo dirtaa fariin gaaban adigoo ku soo hagaajinaya nambarkeena bilaashka ah 22486
waxaadna adeegsan kartaa marka aad fariinta soo direyso luuqad alle iyo luuqaddii aad jeceshahay. dhegaystayaasha nala socdow, intaas ayaan ku soo xirayaa barnaamijkii Talodoon ee toddobaadkan. waxaan anigoo magacaygu yahay Isaaq Ibraahim aan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.